gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliland mudane Muuse Xasan Yuusuf oo maanta shir jiraad ku qabtay xarunta guud ee komishanka doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee kaar qaadashada gobolada Awdal, Saaxil iyo Sanaag waxaanu gudoomiyuhu ugu baaqay dadweynaha ku nool goboladaasi ee aan wali qaadan kaararkoodii codbixinta inay qaataan maanta waxa kale oo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaran ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolada Maroodi Jeex Toog Dheer iyo Sool in ay u diyaar garoobaan kaar qaybinta oo si rasmi ah u bilaabmi doonta maalinta Isniinta ee inagu soo wajahan oo taariikhdu ay tahay 12/6/2023 hawlgalkaas oo socon doona muddo 10 maalmood ah oo ku beegan 12/6/2023 maanta oo ay maalin jimcaha tahay 9/6/2023 waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha ku dhaqan ee degan gobolada Awdal, Saaxil iyo Sanaag in maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee kaar qaadashada dadweynaha ku nool goboladaas saddexda gobol ee aan kaarkoodii qaadan fadlan waxaan ogeysiinaynaa in ay maanta ka faa'iideystaan oo kaarkoodii qaataan ayaanu ku dhiirigelinaynaa annaguna aanu diyaar ugu nahay inaanu ugu shaqeyno ugu adeegno sida ugu quruxda badan ee kaarkoodii ku heli lahaayeen waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dardaaran aan sii farayaa dhammaan komishineerada heer qaran heer gobol heer degmo iyo shaqaalaha ka shaqeynaya heer goobeedba ee saddexda gobol Awdal, Saaxil iyo Sanaagba in maanta waa maalintii u dambeysay ay si fiican ugu shaqeeyaan dadweynaha ay u dhowr adeegaan wixii culays ah ee maanta ku yimaada maadaama dadkii ay doonayeen inay kaararka qaataan waana loo shaqeynayaa ilaa iyo inta ay muxuu ahaa dadkaasi kiyuga ugu jiraan hadday gelinka dambe u dhacdo iyo hadday habeenkaba u dhacdo waynu shaqeynaynaa waana idinka mahadcelinayaa dhammaan shaqaalahaas sida hagarleyda ee ay ugu shaqeeyeen bulshada muxuu ahaa ku dhaqan saddexda gobol waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada baliska iyo ciidamada qaranka ee sugayay amniga goobahaas aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ee nala shaqeeyey waxaan leeyahay maanta waa maalintii u dambeysay aynu amniga sidii aad u sugayseen iyo si ka fiicanba aad u suga maanta haddii Ilaahay ka dhigo waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Soomaaliland ee saddexda gobol ee kale ee kala ah Maroodi Jeex gobolka Toog Dheer iyo gobolka Sool in ay bilaabmayso kaar qaybintii 12/6 soconaysana muddo 10 cashe ah oo ku eeg 12/6 dhammaan waxaan ogeysiinaynaa bulshada ku nool goboladaas in ay goobtii ay iska diiwaangeliyeen ay tagaan marka ay hawshaasi bilaabanto oo ay kaarkoodii ka qaataan Khadir Gowdhame wararka laanta afka Soomaaliga SCBTV واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عزكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها 10 بعد كوش بنكرتها 10 يتون بعد كوش بنكرتها لبعد 10 بعد كوش بنكرتها